xildhibaan jaamaca Jibriil Dheeliye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceyr Gaabo oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceyr Gaabo ayaa waxa ugu horreynba taageeray isla markaasina soo dhaweeyey kulankii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxaana uu soo jeediyey xildhibaanku in la taageero madaxweynaha Soomaaliland. Saaka waxaan halkan ka taageerayaa war soo kordhay oo bilow ah oo u bilaabmay jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay sarkeen madaxweynayaashii labada waddan kana taliyeen masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa arrinkaas uu arrin lagu farxo. Waxaanu ku taageersanahay madaxweynaha Soomaaliland inuu ka taliyo masiirka ummadda reer Soomaaliland una jaheeyo cidda ka daba qaylinaysa madaxweynuhu meel lama tegi karo, cid lama hadli karo, taas ma raacsanin. Waxaan doonaa in dadku wada hadlo, in la isqanciyo, in laga shaqeeyo horumarka ummadda oo dhinac un loo jaheeyo. Dad kale ma doonayno in cid lala hadlo aanu halgeysuun ku xalumnaano. Ma shaqeynayso taasu, waa in madaxweynaha loo daayaa talada. Waa la doortay, masiirkii ummadda loo dhiibay, caqligiisa iyo siyaasadiisa ayuu ku hagayaa dadka. Maaha in cagaha la qabsado oo maxay ahaytay loo diido inuu dhinacna u baxo. Ciduga lixa jecla badan lama jirto, annaguna waanu taageersanahay, waanu ku raacaynaa. Reer Soomaaliland ha taageeraan. Xildhibaan jaamaca Jibriil Dheeliye oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland kulamadii uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay kulankii Addis Ababa ee Midowga Afrika. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay diblomaasiyiin badan oo shirkii baa ka socday maxay ahaytay Afrika. Wuxuu ka faa'iidaystay, wuxuu la kulmay madaxweynaha oo ballan qaaday inay ictiraafi doonaan waddanka Soomaaliland. Waxaan rajaynaa diblomaasiyiin kaloo fara badan inay iyana ku faallo jiraan inay arrinkaas wax ka qabtaan. Ta kale waxay nagaga xilan yihiin Soomaaliya. Mar haddaynu Soomaaliya la kulanno, afkeenna kula hadalno, waxaan isleeyahay haddii aynu taageerro madaxweynaheenna iyo beesha caalamka waxa ay waddo, dee waynu guuleysanaynaa. Laakiin inaan isxagxagan madaxweynaheenna, yaan isxagxagan. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, Ceyr Gaabo.